afartan curyaaminta walaalaha ee da'doodu u dhaxayso shan jir ilaa toban sano jir ayaa waxay ku nool yihiin mid ka mid ah xaafadaha magaalada ceergaab oo curyaanimadooda ka sokowna waxaa intaasi u dheer xanuunno ay ka mid yihiin suxdimaad kaasi oo mararka qaar qaata ilaa lix saacadood iyo in ka badan inay suxsanaadaan hooyada dhashay curyaamintana ayaa dadka muxsiniinta ah ka dalbatay in lasoo caawiyo iyadoo sannad kasta bisha barakaysan ay rabadaan dadka muxsiniinta ahi ku soo caawiyaan wixii ay ku noolaan lahaa hayeen sanadkaasi caruur waxaan haystaa caruurta xanuunsanaysa markaa waxaan rabaa muslimiintu inay soo caawimaan sheikh xuseen jaamac jablibax cali axmed cabdiraxmaan iyo sheikh jaamac oo ka mid a guddida tabarucaadka magaalada ceerigaabo isla markaasina gacanta ku haya curyaamintan iyo kuwo kale ayaa dhankooda dadka muxsiniinta ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan taakulaynta curyaamintaasi halkan waxaanu la joognaa caruur curyaam ah oo in badanba sannad kastaba hadda muddo aad u dheer dadka muslimiinta ahi ay ka warqabeen oo la soo dhigi jiray shaashadda ilaa hadda waa afar qof afartaa mid baa yar ladan oo yar kacay oo adin iyo gacan bay kaga sii hadhay laakiin uu taagan yahay isagoo u dhaamaa saddexda kale waa cadka halkaa yaalla sanadkana waxaa la rabaa mid aan horuu bixin iyo mid bixin jirayba inay dhexda dhiisha iskaga dhigaan oo ay sidii si ka badan ay u soo caawimaan ay hore ugu soo caawimi jireen ciddii kafaalo qaadanaysana iyadu kafaalo qaadanaysa oranaysa sanad sanad annagaaba siinaynana waa u ducaynayna dee dad waaweyn bay ahayn maanta inu miryaa ka sii daynay laakiin kuwani waa caruur waa wax yaryar marka kuwan waxaan rabaa inaynu aad idinkuna aad u soo ducaysaan anaguna waxaan leenaa ilaahay ha caafimaadiyo oo hadda inan baalada sida sheekhu sheegay gabadhba iyana haddeer ka soo raynaysa oo inay kacdoba yacni insha allahu tacaala tamaniyeysa oo maxaan kule hadda soo fadhiisatay oo fadhigii xejisay oo haddana inay kacdo ay qorshaheedu baa insha allah uu dhow yahay alla ha ladaysiiyo marka insha allahu tacala iyaga saasaynu ugu ducaynaynaa tan kalena waxa weeyaan war waa naftaada naanida ha jabin ilaahay uma waayin qurux iyo lugo wanaagsan iyo gacmo wanaagsan iyo adimo wanaagsan iyo indho wanaagsan iyo ilahay uma waayin laakiin innagaa laynagu eegaya baarakallah fiikum waa la soo caawin jiray oo in badan baa la soo caawiyey alxamdulillah rabbil caalamiin wixii lagu soo caawin jirayna waxa weeye bisha bisheeda ay ku filaadaan iyaga iyo dadka haya marka insha allahu tacaala waxaan leenahay war ha loo dadaalo naftaada ugu dadaal maalkaaga ugu dadaal awlaadaada ugu dadaal akhiradaada ugu dadaal dhan walba ugu dadaal waxaan aada isi taakiidinayaa curyaamintu inay dee wax badan yihiin qaybtan halkan afweyne joogtee uu shuuq haddeer ka hadlayay ee afarta ah waa kuwii lagu bilaabay guriga kale afartaasaa markii hore loo dhisay dabeetana waxaa markii gurigaa la dhisay oo gudidan dadkaa dabeedaha ilaahay khayra siiyo kuwa haddeer le waanu kafaalo qaadanaynaa wax ururinaya ee khayrka badan ee muxsiniinta ah ilaa raashinka ururinaya lacagta ururinaya kuwa qayb badan oo ka mid a ayaa guriga dhismihiisa ka qayb gashay weligoodba gacanta ku soo haysay waxaa loo ururiyaa bisha bisheeda ayay gaadhaa sidaa sheekhu socday shan iyo toban saacad baan lacag ka ururinaynay dacaayad baaba nagu bilaabantay la leeyahay oo nimankan sawtii lacagtooda la kafaalo qaaday oo reera kafaalo qaadeen oo faamiliya kafaalo qaadeen nimankan lacag miya iska urursay waxaanima iska balwadba arrinta tan xagga wax ka khalday soo maaratid dee curyaamintii waa badan afartaa maahe kuwaniba waa curyaamin waxba ka sii daranyahay kuwani hooyadoo dhabta ku haysay suuxayaan maalintan bay suxsanaanayaan waa problem waxaa ka sii daran hooyadii haysay baa gacmihii cudur dabdhowlyaada kaga dhacayo iminka gacmihii wax ku qaban kari mayso waa mugagtay waa wax hawl inoo taalla weeye magaaladay ku filiqsan yihiin bishaa rabadaan calaa kulli xaaja wax allaale wax curyaan magaalada jooga ee meelo ku jira oo guryahoodii ku jira aan cid kaleba gacanta ku hayn faamiliyada gacanta ku hayaan ayaa dee gacanta dadku ay wada gaadhaa guddida ay gacanta ugaadaa mid walba wax yar iyo wax weyn wax kastaa la taro khayr badan baan idinku ducaynaynaa insha allaahu haddaba dadka muxsiniinta ee doonaya inay caawiyaan walaalahooda curyaaminta waxay deeqahooda ugu hagaajin karaan lambarada shaashadda ka muuqda cabdiraxmaan axmed.